dadka sitee ee baasto iyo koran dhaqle wax ka sugayeen iyo koran dhaqle ilaahay cilmteeda rogaya meelahayn baasto iyo koran dhaqle magacyaa helay dhulbahante milyan hadday ka dhimato milyan guul buu taagan yahay maanta of course guul iyo gubannimo iyo dadnimo iyo waxay ku dagaalamayeen oo ah naftoodii iyo maalkoodii iyo cindigoodii iyo maatadoodii ayaa lagu soo weeraray ay difaacanayaan laka xaqiiqaanku haddaba qofka alla ka baqayaa saas uu hadlayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafida soo dhawaada haddaad ku cusub tahay facebook bageku waa yasmintina falo soo dhee sidoo kale haddaad ku cusub tahay youtube channelkaygu waa yasmintina channel subscribe soo dhee aad ayaad ugu mahadsan tahay waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta suldaan habar jecla ah oo xaqiiqada ka hadlay qofka ilaahay ka baqaya ee xaqiiqaanka ah ee alla garanaya saas uu hadlaya laakiin qofka indhaha iska ridaya ee balaaya dirdirtay ee nin muuse saabiru la yidhaahdo uu ku shaqaysta dee iimaankule ayuu hadda ka buuxdo wuxuu dhalay ayuu naftooda geynaya laascaanada reeraheeda inuu waraabuhu ku cuno deetana xaqa ayuu iska indha tirayaayo isagoo indhala ayuunba oranaya in gariiscaddaa xuduudi siiyey dhexala wowgay weeye meel baa la iga tegay dadkaa guuro dhulku ma guuro caqli xumada muuse iyo kooxdiisu ay ku sheekayso ee lagu maaweeliyo inta maraysan weeye erayadaasi ee lagu maaweeliyo inta maraysan erayadaasi weeye dadka ku hadaaqaya inta taageersan inta dulmiga dadka ku qaaday guryahooda inta daba taagan inta u qaylinaysa inta af ku difaacaysa iyo inta adduunku difaacaysaba ehelunaar ehelunaaro ay daba yaacayaan weeyaan bicaus dulmi cad oo dad lala raadsaday guryihiisii lagu duqaynayo awlaadiisi lagu laynayo aan la kala jeclayn saqiir iyo kabiir ninka taageera ninka garab taagan kala socda waa isku dembi qofka caqliga leh ama garaadka leh ama wax fahmayaana ee balaayadu qaadan sida suldaankan oo kale ayuu uga hadlayaa si daacada muuse saaburi hooyooyin badan buu goblamiyey guryo badan buu madoobeeyey maanta aan la cadaynayn laakiin wiil walba gurigiisa laga tabi doonaayo maalin baad si fiican wada barooran doontaan habra badan oo moodaya inay wiilashoodu nool yihiin anigu waxaan idiin hubaa inuu waraabuhu cuno xitaa meydkoodii dhaawacooda laga cararo inta badan waruma haysaan aynu ku soo wada dhowaano horta suldaanka aynu kusoo wada dhowaano suldaanku wuxuu ka dhaho baynu eegaynaa kusoo wada dhowaada assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam layfbegana maanta wuxuu ku saabsan yahay ceebaha dhacay iyo inkaaraha oogsaday iyo dulmigii oo baabaay iyo xaqii oo guulaystay waxaynu ognahay ummad ilaahay abuurtay in dhulkeedii la yidhi annagaa lahayn oo aabbahay oo ingiriis ahaabaa nooga dhintay oo annagaa leh oo la weerar lagu soo qaaday iyaga oo shiikh aan u maqnayn oo shariif u maqnayn oo ganacsata u maqnayn oo cido u maqnayn ayaa lagu soo duulay si loogu cimri dheersado ka daaya baa nuli ilaahay ah laga yaabo baa nuli ka yaabi maayaan ilaahay muuse saaburi jarca war dadku wato iyo isagu toone kama yaabayo ilaahay kaasi ku soco sheekhow war awowgeen malaha baanu ku nidhi war xuduud inoo noqon maysa baan nidhi hirig markii lagu dhammaaday yay soo yaaceen bal ilmaaday xay haddaba caqliga aan noocaas dadka sitee caqliga noocaas dadka sitee ee baasto iyo koran dhaqle wax ka sugayeen iyo koran dhaqle ilaahay cilmteeda rogaya meelahayn baasto iyo koran dhaqle magacyaa helay dhulbahante milyan hadday ka dhimato milyan guul buu taagan yahay maanta of course guul iyo gubannimo iyo dadnimo iyo waxay ku dagaalamayeen oo ah naftoodii iyo maalkoodii iyo cindigoodii iyo maatadoodii ayaa lagu soo weeraray ay difaacanayaan waka xaqiiqaanku haddaba qofka alla ka baqayaa saas uu hadlayaa hayay ku soco wata nimankii joogay tukaraq iyo eriyada oodahay soo goostay iyagoo yaacaya dabada jeedi qarra og iyo meshaasay sii yaacaya
ميدك إيا داو على قرينة إيا إبر على قبر ورانا إيا إيا مقالك استي إيا هرقيسة والله ينات ملايني ديغا هو ديغا ما قرنا إيسا أبتيوك عدت سلوية سيكو ميدك إيا داو على قرينة إيا قريو البلا قبر ورانا إيا إلا قرينة إيا إيا كوة أن لغو أغين بقريو هودي ناقه دلاي أي مودين إن ويلشوا ذي نولهين والله بالله تلاه ونترى والله وكاورا أبوه عنايو إن لتبين ونقضي لهم ويان وحكودي منا ينا على قرن ورابوه كون وحكودي منا يو أو ورابوه كون عنا إن لقرن كرين because قفض المدانة ودد جرجو ذرات سدي أضل مكودن طي أدون كان عرب حماك قتجي آخرنا عذاب أطاله أيان ضرها هاي ستة قفك دا عدا على كبقيانا سيدا وحوو هاللايا نينكا جيسيغا سلطانكا جيسيغا سيدي سوكال ايو انتو هاللا حقيقة دكو دمانايا قلبوهان تيكا فانتسا مدحا قدوبا مليان هدى نقا دمانتانو قول بانو چوبنا لكن نينكا جيريا مغلا آن كو دنطاي اي وحونا اللحين كو دنطاي اي سيحون او دنطاي اي ميت كيسا ورابوه رفايو كاسا عالو الحمو يهوغي باق چوبا موسى سابوري تجار عوارو دغان شايدان كاي عرفيد كاي انت دبطو عصاني سي دبال لي عايسا اي كبها او سيدة اي او كوشا قايستو اي حابضا نارتا او كردك تاي وحابضي نارتا قف كلاس عانوف كورنتا قر رير ليه هاي دولم اي دالي نمالا اذا عد والله بالله هو قيسا سوقنا داي نين كلاس عانو دمتو قلب قاتاي شيرو قريو هود كود دولي نين كرامدي سي شرفتي سي اوبت كيسا اي دومر كيسا اي هانتي دي سدفاعنا ينا والله بالله تلاه جنة وصونا طي أدبوا دكتور حيدين تكعبتو إهلو نروي إنك ننجرج سكوت دولية كران ميسان لكن وعيري كدم بشيء سيدني بلا آدم كوا أنا مركز سأود ويدان أو هنضد أسرع كورسنا أدود ويدان كلهورة وين مركز القائلين طنطان عبرها لقى كريلا هي عشة عبض أنا صادر إنسان waa ka waraabuu ciciideysa oo cunaya sadareenteen marka aad aragteen meedka wiilashiina ii sheega sadareenteen sina meedin dareen because qalbiga iyo muqfradaad la adhiinu nin wiilkiisi meel wanaagsan geystay ba wiilkaagi dab ku shidaya oo hilibkiisi waraabaha siiyay muusa garwadeen ku ah marka damiirkii garashada leedahay muxuu yahay muusa saabri ayaa garwadeen ku ah oo ilmahaaga ku shabaaxa kiisina meel qurux badan joogo aqliga aad leedahay maxay tahay mishii kartaa in suldama kale ka hadlay ayaa jiray sheekadii dirbaanka uu ka tumanayay in airportka iyo gurgurki ku dhacay laakiin hadda ma rabo inaan soo qaato waxaan rabaa inaan muqaal kale kaga hadlo ugu dheeranay muqaal dheer uma baahni in waxa aad leeyahay xaq waad kala lisantihiin laakiin waxa dhigan weyn ilaa la guuro indhihiisu cirka maarkaan indhihiina cirka la tusi doona anigu haddaan dhinto dhimashada diyaar baan ahay inaan sharafteedii karaamadeed difaacdo oo gobonimo ku dhinto gurigeygaano difaacanaya laakiin adigu maxaad ku dhimataa mase ku dareemaya odaygii muuse saaburi ee dabka kugu soo shubay patroolka kugu soo shubay ee goocadii ku xireeyay kaasi ma ku dareemaya ma kuma dareemayo umad waalan batiin oo muqfarad dala iska soo yaaca waxaad keentaana waynu arkaynaa halkii la marin jirayna jamaahirtu way marinayaan iyo wiilasha hil harti ee qalasiyada ahe sa laas aanad gooyeedo u laafiyoonaya halkii la marin jiray ay marinayaan xaqa iyo baadilkana mar walba xaqa sareeyo baadilkuna uu haraa dulmidoonkuna meel cidla ah oo dayacan ayuu ku haraa marka fardalhiisu ugu joogo maxaa la isaga faanin baaleed soo socda wali qaar haddu ka buuxdo baana wali nafti laga qaadin soo socda oo waraabuhu u hamuun qabaaye waa loo baahanyahay beerkooda kulul intaas oo kaliya ayaan idin oranayaa yan uma dacay tamaysa ajo lahaysa idinka idin taalla waxaad sheegaysaan sheega en qof sharaftiisa cirdigiisa la baabiinayo awlaadiisa la baabiinayo intuu daawada ka noqdo ihi soo yidhaahda kaas aniga ma hawa qof kale naa gurigeeda daawata oo eegta tirada ihi walaal ma saas loo galay no duqnimadaas maba u dhalanaan dhiigga noocaasna maba igu mudnaba caarxaarana ma ihidi dad caarcaari way jiraan dad caarcaariyo cirdka weyn soo bananayahi walla weeran wallaahi billaahi waa dhiilbaan ta gacana lagu qabto oo u dhashay reerka waa jiraan cirdka weyn soo daadiya laakiin anigu no more naag cirdka weyn soo daadisa miy saaxiibayaal gurigeygood garaacsanaya awlaadeedood adlaynaysaan
anigu reer ma haysto de nimanka aanu ishor fadhine qoriga daalinimada aa soo qaatay ee dameerka baktiyay ku wada allaase aanood goonyaheeda iyo dayuuska muuse saaburiya xukuma kuwaasaanu isheysanaa kii kaasi meelu xanuunaysa u dhexdhaqalowna wallaahi aday ku taallaa waxaan ku oran lahaa ha karaama seegin habaar laygu kari waaye ha igu waalwaalano ha igu wareerinu waalida iyo dacayaduna ceebida kumahe waa caadadiindi inti laydku yaqiinay iyo maqfurad la-aanta iyo qalbi la-aanta iyo dhoohnaanta de waa dhoohantiine ilan dad bad xoolihiisa ku haystaa qof aad gurigiisa ku weerarteen bad maxaad noola hadlayaa muxuu noola hadlayaa ingiriis caddaana siiya muxuu noola hadlayaa caqligiini baa noocaaso intaa qof caqligiisu markaa intaa la eg yahay inaan u jawaabo wallaahi maahayn ahiya sorry naftayday xaal qaada anay is xaal mariyey inaan diin jawaabo mayn ahayn because waxaa tiin dadka caqligoodu uu tusay ingiriis ba halkan i calaamadiyey ingiriis baa yidhi ingiriis baa yidhi darwiishkii baa yidhi kan ku kaa timaysada ingiriiska haduu isagu ku yidhi darwiishkii baa ku yidhi kan cagaha ka qaaday adeer kan cagaha ka qaad anaa iska lehe hello mise hadalka walaalkaa kuma galo ka gaalka balagtale cad baa ku galaa aday kuu taallaa kaas amiradiisa anigu ma qaatee sida loo karbaashaan aqaanaa sida loo karbaasho oo loo kulayliyaan aqaanaayo qalbigiisa fatax wa nasar loogu dhigo ma garatay ninkii taa yaqaanayna sidirwadhaq iyo salaqsalaq kaa yeeli maayo waxbaha soo saca batuminin sii dhiidhiibsada ayaan idin leeyahay inta cayda wadana dee waa caadadiini iyo dhoohnaanta iyo cayda wadaid ku yaqaanay soo socda ee muuse saaburi iyo qoomkiisa la socota waa qoomkii fircoon oo kale qoomka muuse la socdaaye qoomkii fircoon oo kale weye qoomka muuse dabaluudaya ee uu naarta u hogaaminayo ee wax badda isaga dhigo waa qoomkii oo kale geeriya maglaaanta ku dhintay marka soo socdaan idin leeyay saaxiibayaal wanaagnima dhex yaallo xabad baana dhex taalla cayduna waa xaggiina wixii qof caya iyo wixii reer caya iyo wixii qabiil caya iyo waxay xagxagaasha idinkeeda ku ogaa anigana waxaad igu ogaataan inaan xaqiiqadiina idinku gubo runtiina inaan idinku gubo aniga taa igu ogaada oo farta idinka saaro hiil harti iyo jamaahiirta waxaan leeyahay guul iyo gubanimo sharaf iyo karaamo iyo cisi ba haddaa dhimataana ku dhimatayna dad nooshiina ku nooshihiin naftiina iyo maalkiina iyo dumarkiina iyo guryihiinaba difaacda gobonimo korkiina ha ahaatee waraabuhuna waa u baahan yahay ayaamahan maba uun qadayne casho badan waa u baahan yahay waraabuhuna salaamaya smintino kule la caraqtay laagama ogtahay laabtaada waad la iskaga wada dhigayaay see you again.